السلام عليكم السلام دمانتي meel kasta joogtaan waxaan doonayay inaan wacyigelin yar oo ku saabsan vitamin D ga la wadaago waxa dhacda dad yoga la soo xiriira in baaritaanada isku sameeyaan loo sheego in vitamin D goodu hooseeyo vitamin D ga hooseynaya waxa inaga inuu koonha bulsho ahaan waa problem baahsan oo adduunka oo dhan ka dhaca laakiin waxa moodaa inagu inaynu u nugulnahay sababta wacyigeena caafimaad baa guud ahaan iska hooseeya marka bal waxaan doonayaa dhowr qodob ka iftiimiyo iyo sida loola tacaali karo marka ugu horeysa vitamin D ga jirkeena wuxuu ka helaa waxa maqaarka inoo sameeya soo maqaarka vitamin D inuu sameeyo waxaan u baahanahay qorrax ku filan inuu jirkeena ku dhaco marka waxa laga yaabaa haddii aad ku nooshahay waddanada qorraxda ku yartahay sida Europe America wixii lamida ama shaqadaada xafiis u badan tahay maalintii oo dhan xafiis ku jirto ama aad qof guriga inta badan joogaa tahay waxa dhici karta in vitamin D ga uu hoos u dhaco meelaha kale vitamin D ka heli karno waxa kamid ah cuntada ay kamid tahay hilibka cas oo kale beedka kalluunka nooc kamid ah iyo beedka laftiisa waa laga helaa marka haddii nafaqooyinkaasi kugu yaryihiin oo kale waxay keenaysaa in vitamin D ga uu hooseeyo laakiin waxa ugu badan qorrax la'aanta keentay inta badan in vitamin D ga hoos u dhaco uu saameyn karaa carruurta soo koraysa iyo dadka waaweynba carruurta soo koraysa oo kale wuxuu ku keeni karaa inay lafahoodu dhismi waayaan koritaanka ka saameeyo lafahooda kale ay qalloocsamaan oo sida qaansada oo kale ay noqdaan xanuun loo yaqaano rickets dadka waaweyn wuxuu ku saameyn uu ku yeelanayaa inay lafahoodu jilcaan oo ay u nuglaadaan inay jabaan vitamin D ga waxa kale oo qayb weyn ka qaataa shaqada habdhisyo kala duwan oo jirkeena sida habdhiska difaaca marka haddii vitamin D ga uu hooseeyo difaaca jirkaaga hoos u dhacaya waxa laga yaabaa inaad u nuglaato xanuunada infectionka waxa uu qayb ka qaataa oo kale habdhiska neerfaha iyo maanka marka haddii vitamin D ga uu hooseeyo waxa laga yaabaa inaad u nuglaato xanuunada neerfaha ku dhacaya iyo maanka sida depressionka walwalada stresska iyo wixii lamid ah haddii vitamin D ga uu hooseeyo waxa kale oo saameyn ku yeelanaya habdhiska dhiig wareegga oo waxa laga yaabaa in wadna xanuun kugu dhaco inaad u nuglaato xanuunka macaanka la yiraahdo oo dadka vitamin D gooda hooseeyo waxay khatar ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka macaanku waxa kale oo ku nugleysiinayaa in kansarada qaar ay kugu dhacaan sida kansarka naaska oo kale haddii vitamin D ga uu hooseeyo sidee lagu ogaan karaa in vitamin D ga uu hooseeyo dhiigga laga qaadayaa waa blood test very quick markii waa la ogaanayaa inuu vitamin D ga uu hooseeyo iyo inuu normal yahay qaabka loo saxayaa waxa weeyaan in lagu siiyo isaga oo kiniina ama isaga injections lagu siiyo qorraxdana inta aad isku dhigi karto aad isku dhigto haddii aad joogto meel ay qorrax ka jirto dadka uu saameynta badan ku leeyahay waxa weeyaan dadka tusaale Afrika ka soo guuray wadanadan qorraxda aan ka jirno soo guuray oo kale waliba dee maqaarkooduna dee madow yahay qorrax ku filan maadaama wadanadan aan ka jirin vitamin D badan jirku ma sameyn karo kuma kalsoonaan karaan in vitamin D fiican ay ka helayaan maqaarkooda marka waxay ku khasban yihiin inay qaataan vitamin D sida marka anigoo kale hadaba Europe joogay marka aan Afrika ka soo guuray waxaan u baahanahay in vitamin D qaato si joogto ah marka saas oo kale carruurta oo kale waa in dhakhtarka la xiriiro dhakhtarka carruurta si loo ogaado dhiigooda inuu bal vitamin D gooda hooseeyo in kale supplement bay baahan markaa la siiyo si koritaankoodu optimal u noqdo oo si fiican carruurtaas ugu koraan dad yoga saameynta badan uu ku leeyahay waxa kamid ah dadka da'doodu sareyso oo kale iyo dumarka oo markaa u nugulin lafahooda jilcaan marka waxaynu u baahanahay inaynu ku baraarugno vitamin D ga iyo sida loola tacaali karo intaas ku soo koobaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu